السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maskaxdu waa meesha ugu muhiimsan jidhkeenna. Caafimaad qabka maskaxduna waa caafimaad qabka jidhkeenna. Haddaba aan kula wadaaga 10 arrimood oo muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofka. waxaanay kala yihiin kow basbaas qajiga guduudka ama casaanka oo cuntooyinka lagu darsado ayaa lagu sheegay inay ku jiraan maadooyin ilaa xad u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. laba midhaha saliidka ama midhaha buduurul kitaan oo xaddi kooban laga cuno ayaa iyaguna jidhka siiya omega 3 sidaa darteedna saliidku wuxuu u fiican yahay caafimaad qabka maskaxda. saddex saliidda kalluunka ayaa iyaduna waxay ilaa xad wanaajisaa kana shaqaysiisaa dheecaanada ay ku shaqaysa maskaxdu. afar ama yaanyada ayaa iyaduna ilaa xad u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofkaba. shan beedka ayaa isagana waxa ku jira faytamiino iyo borotiino badan oo muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofkaba. lix cabitaanka biyo badan oo jidhkaagu uu helo ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda. toddoba inaad ilaa xad yaraysato isticmaalka telefoonka gacanta ayaa iyadana lagu sheegay mid muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda. sideed inaad seexato waqti kugu filan ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. sagaal inaad faraha ka qaado noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxdaada iyo fahamkaagaba. toban inaad isticmaasho sharaabka laga sameeyey geedka kurkumka ayaa iyaduna kor u qaada caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. mahadsanidin.